iyadoo guud ahaanba caalamul islaam maanta laga ogay munaasabadda weyn ee salaadda ciid ul adxa ayaa sidoo kale magaalada ceenab ee xarunta gobolka saraar waxay ahayd magaalooyinka sida weyn looga ciiday munaasabadda ciid ul adxa. Dadweynaha ku dhaqan gobolka saraar ayaa salaadda ciidda ku tukaday garoonka weyn ee saraar stadium ee ku yaalla magaalada ceynaba, waana shacabka gobolka saraar munaasabadda ciid ul adxa kala qayb galay guddoomiye ku-xigeenka gobolka saraar nuur qaasim qodax, mayorka degmada ceynaba axmed qani cabdi xaaji yuusuf, taliyaha qaybta bilowska gobolka saraar gaashaane dhexe mursal xaaji warsame, iyo qaar ka mid a culimaawadiinta waaweyn ee gobolka saraar. Salaadda ciidda kadib ayaa qaar ka mid a culimaawadiinta gobolka saraar, maamulka gobolka, kuwa degmada ceynaba iyo qaar ka mid a shacabku waxa ay saraan hawada u mariyeen walaalahooda muslimiinta ah ku nool daafaha dunida, iyagoo ilaahay uga baryeen ciidda ciiddeeda ku gaadhaan bashbash iyo barwaaqo. إنما العيد لمن خاف يوم تناد، إنما العيد لمن اتقى مظالم العباد، إنما العيد لمن فاز بالقبول وحسن الختام فالنار الحد الأوفر. وعن هلك كسلام يا مدحونا تمرود سومالان مروديسا مدحون كحون كي مروديسا قلها وسير هذا قلها وكيل هذا يقولها كورت هذا ما هو على ياي عيد موارق عيد موارق عيد موارق. وعن كل هالكن كسلام يا شعب كقبل كقبل كسرارات وسجارة وسلام يا أنت عيد عيد سقوطي ما أنت ومالوين فهمتي ما أنت عيدة أضحى وعيدة إسلام كقوين هالكن أنا نقول حنقد شيدين يا تهنية يو من قرنا سلام أنا شيدين يو لما أن تليها عيدك بوليس كي تمرد السومالي لان جنرال جنرال عبد الله فضل إيمان أن لا عيد مبارك وحن سلام وجود بيني يا dhammaan saraakiisha ciidanka booliiska gobolka saraar, saraakiil xigeenka alif leyda dableyda xaasaskooda, dhammaan dadweynaha gobolka saraar, waxaan leeyahay nabadgelyada hala ilaaliyo, war nabad iyada aynu ku noolnahay, nabad aynu barwaaqo ku gaadhnaa, nabad aynu ku yiidinaa, nabad aynu caafimaad inoo ah, haddaynu xoolii naga baxeen nabadda xoolaynoo ah. Sida halkan aan maanta gobolka saraar ugu iidnay ee meel walba loogeydeeye, ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ummadda islaamka dembigooda dhaafo, ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu abaaraha ka saaro, ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu cadowgooda jebiyo, ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu diinta islaamka quweeyo. Intaa ka bacdi waxaan halkan ka salaamayaa kale ummadda reer Soomaaliland, madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland, ilaa iyo ka ugu hooseeya ee maanta sabiga salaanta islaamka aan ku salaamayaa. Waxaan leeyahay gobolkeena saraar maanta waa nabad marka hore. Waxaan leeyahay ciid mubaarak kulli caam waantum bilkhayr. Ugu horreyn halka waxaan ka salaamayaa hooyaday, waxaan salaamayaa xaaskayga iyo caruurtayda meel kastay joogaan, waxaan salaamayaa dhammaan bulshooyinka muslimka. Waxaan leeyahay ciid mubaarak kulli caam wa antum bilkhayr. Waxaan gaar ahaan salaamayaa ummadda ku nool gobolka saraar. Tahniyadeena islaamku meel uu joogaba muslimiintu meel ay joogaanba caalam islaam baan uga tahniyadeynaa, gaar ahaan waxaan u tahniyadeynaa Soomaaliland, shacabiga Soomaaliland, xukuumadda, baarlamaanka. Waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Saraar waxaan aaminsanahay inay aad iyo aad gobol ballaadhan tahay oo markii horeysa aan imaado waa in badan baan islaatag. Alxamdulilah, maanta ciida ayaan imiday. Waxaan mar labaad salaamayaa ummadda islaamka meel kastay joogto. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda islaamka dhammaanteed ee maanta ku ciidaysa ciidda weyn ee ciidul adxa. Taqabbal allaahu minna wa minkum, ilaahay sanadka sanadkiisa barwaaqo iyo nimco ilaahayna u gaadhsiiyo. Oo noo soo gabagababay oo tahniyad halkan uga dirayaa Komishinka Doorashooyinka Qaranka oo maanta ay kusoo nooga soo gabagababayso gobolka degmada Ceynaba, shan iyo soddonkii goobood oo maanta noo xidhmaya si nabadgelyana noogu xidhmaya. Waa anigoo ah Cabdilaahi Faarax Jaam Ciise. Ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan salaamayaa dhammaan hooyada iyo aabahay igu qaaliya Faarax Jaam Ciise, hooyada Luul Xasan Warsame. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo iyo marwadiisa qaaliga ah. Ciid mubaarak, ciid mubaarak kullu caam wa antum bikhayr. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Magacaygu waa Sahre Yuusuf Mire. Waxaan maanta joogaa ku ciidaya magaalada Ceynaba ee xarunta gobolka Saraar. waxaan halkan ka salaamayaa munaasabadda ciid ul adxa awgeed dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kasta adduunka ka joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Maanta waa ciidii weyneyd ee muslimiinta, ciid ul adxa. Dhammaan dadka muslimiinta meel kasta ay joogaan, waxaanu leenahay taqabbal allaahu minna wa minkum saalix alacmaal, ilaahay subxaanahu watacaala haynaga aqbalo. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak. magacaygu waa gwanayaalla cabdirashiid cabdikure, magac dheer salaaxuddiin. waxaan kaloo hambalyo u dirayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland axmed maxamed maxamuud siinaayo, madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland, guddoomiyaha cusub ee golaha baarlamaanka Soomaaliland baashe maxamed faarax,
ريا وحنا يعيد يعيد هذا إنه كيدنا بش بش يا برواق سلبان المسعيد سلبان كيكو فقنا رجع حرتا يستار تي في عينه.